halkani waa xarunta moolaca macalin Nuur Maxamed Ziyaad. Galabta waxaa ka socota barnaamij ziyaaratu sheekeyn oo kala ah macalin Maxamed Biimaalow iyo macalin Nuur Maxamed Ziyaad. Barnaamijka ziyaarada waxaa soo haadiray mashaayikhiin, macalimiin iyo arday aad u tiro badan. Ma aha markii ugu horreysay oo haatan halkan lagu qabto ziyaaratu sheekeynka, waana ziyaaradii 69aad ee sanadkan 1443 hijriyada, iyadoona maanta bisha Rajab tahay 1443 hijriyada, iyadoo 1-dii bishan soo bilaabatay qidmooyin quraan akhris ay tawasul ka sheekay mashaayikhda. Intaas kadib waxaa makarafoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah axbaabtii iyo mashaayikhiintii ka soo qayb gashay ziyaaradan. Haddaan nahay jamaacada macalin Nuur Maxamed Ziyaad, khusuusan macalin Maxamed Biimaalow, ziyaarta sheekaynka waaye labada sheekh oo sheekaynka la leeyahay waa ziyaarta macalin Maxamed Biimaalow oo xilligan ahayd iyo talmiidkiisa xaafidka ah sheekh macalin Nuur Maxamed Ziyaad raximahumallaahu, allah u naxariisa labadoodaba. Banaanbaxa hayna waa ziyaarta sheekaynka sheekayna macalin Maxamed Ziyaad naxariijana allaasi iyo sheekayna macalin Maxamed Biimaalow ziyaartiisa joognaa. Ziyaartan waxay soo socotay hal bil ayay soo socotay. galabtu waa banaanbixi, caawadana waa dhafarka haduu ilaahay nafta noogu sameeyo insha allah. waxaan u joognaa ziyaaradii sheekeynka labadii sheekh, labadii Nuur ee oo kale ahay aw macalin Maxamed Cabdi Xasan Biimaalow aw macalin Nuur Maxamed Ziyaad Nuur Afrax
ما شاء الله ما توحنا جونا ختين زيارة ذا بنابح هذه وحنا صوب بلا بتزيارة ذا رجب كود هذه وحنا جونا ما تختين كذي الحمد لله سن نبات يعني نقول ما تنو ختين تي غير الله سيو وحاكله أمد إلنا شيخنا خليفة كنا خليفة عبد القادر أو معنور بزيارة ذا سحب سمله ونقول دقي ينور إن فحات أيضا إيه وحالنا زيارة زيارة سمو سمي سعدالا نقول سيو قبل الزيارة وحكاها الله المشايقين يا أحبابتي خصو قاب قشي زيارة وأسعود عيي دتكي خصو قاب قال الزيارة محمد كرسي شق محيدين شق علي مؤمن بهذا ديني قال سلامة تيفي حرمت مورع مع النور حافظ السيقة لمقالة مقدش